suufi oo ka mid ah siyaasiinta gobolka saaxil gaar ahaan degmada berbera ayaa eeda culus u jeediyay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee somaliland isagoona ku eedeeyey inay xaalufin deegaan ka geysatay deegaamada bariga gobolka saaxil oo ay ka waday macdan baaris sidoo kalena waxa uu sheegay siyaasigu inay dadka deegaankaasi ballanqaadyo ay u samaysay wasaaraddu kaga baxday kuwaasoo ay ka mid ahaayeen inay u samaynayso goobo caafimaad iyo waxbarasho waxaanu sheegay in qolal cidla ay u taagtay wasaaraddu islamarkaana dadka deegaanka aanay wax u qabatay aanay jirin waxaanu baaq culus u diray siyaasigu madaxweynaha somaliland isagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto tallaabooyinka gurracan ee wasiirka wasaaradda macdantu uu kula kacay dadka deegaankaasi ee cabashadu ka soo noqotay isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi shalay baan kasoo galay anugu ilaa xagal bulshadii deegaanka degi jirtay u ballanqaaday ama heshiis ay ku galeen markii hore qodobka koowaad oo ah boqol bishii sanadkii $200,000 oo adeega bulshada inay bixinayso taasina may fulin imika muddo sanad iyo dheeraada weeyaba intay joogeen meesha waxaa kaloo dibindaabyada ay geystay oo ay u dulqaadanayeen deegaankii dhul daaqsimeedkii oo cagafyo silsilada leh ilaa berbera laga galo oo aan ku soo maray meesha kormeer waayo deegaankan u damqanaya anugu teeda kaleeto wasaaradda macdanta iyo tamartu madaxweyne waxaan kuu sheegayna waa fariin gaaro madaxweynaha ku socota xukuumaddii iyo shacabkii meesha wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa isku diraysa oo iska horkeenaysa heshiisyadii ay la galeen dadka may fulin boqolkiiba afartan shaqaalaha ayaanu qoranayna ama inmay qoranin afartii xamaale dhagxanta ay lahaayeen noo qaadqaadaba ee maalinta horaa qorteen bay weli ku joogaan teeda kale sanad iyo dheere bay laga joogaa dhulka ay ka guranaysa macdanta may siday ahayd umay fulinin waa la dhagax dhigay unbaa la yidhio lagumaga soo noqon dad ceel baxay tuulooyinka kale ka sokeeya halhal qolqol baa laga dhisayo ay yidhaahdeen waa xanaano mchyo oo aan qalab oolin oo aan dhakhaatiir oolin joogin oo aanay dawo oolin oo aan waxbaba guryo qaliya unbaa lagu wareejiyey wasaaraddii caafimaadka maalintii dhaweyd lagu wareejinayay wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka tiri warbal annaga waxaa qolaalkaasina lagu wareejiye waxaanu yeeli doonaa bal annagaa dib usoo tashan doono si aanu qalab iyo dad bal usoo rajayno wax aqli galayana maaha dee wax ku jiray dee sharcigeennana maaha waa dhuumasho dhabarku muqdaan leena madaxweyne balaarinka hoos u eg waa baaq maalin horaanu ka hadalnay oo waa maalintii saddexaad talaan ka hadlaynaa waa deegaankii baanu nahay waxaanu leenahay wasaaraddii annagana soo kala gaarida madaxweyne maxamed cabdilaahi soo fariistay star tv magaalada berbera